أنا بدل تهريبي هذا حتى يروح كل جلا وفديانه أنا خبرت بعمله تهريبته الله بكون يسقالكي اللي يراك تهريبته بنتلام بكم ذاها وأوجع دبعت لمره ساكن نقولي سوا عرّيا إنه ما تدبعت السياسات أما حبسي عقد شغلين وجوه يوم نشده لكن تدخل عرادنا يا نروش كتير نروح كفي عن أما وزارة أمنيات أما وزارة معركة هذا بوليس كيوني جوجان horta way ku fiicnaan lahayd markii hore inaan jadda ku daro labada qorshe oo hadda laga hadlayo hadaan ku hormaro kan tahriibka horta socdaalku waa wax dunida ka soo jiri jiray qofkuna saddex arrimood mid buu socdaalaa inuu colaad ka cararayo xabad ka cararayo inuu ka cararayo arrimo siyaasadeed iyo dhibaato iyo xuquuq lagu hayo asylum inuu maaragtay meengeliyo inuu cararayo iyo inuu hijroonayo marka hijradu waa better life qofku wuxuu raadinayaa noloshii ku noolaa nolol ka wanaagsan horta socdaalka hadda meesha ka jiraahay dadku waxay raadinayaan in colaadi cayrin mayso oo saaka nin gurigiisa xabad uga cararaya kuma jiro saaka nin gurigiisa uga cararaya inuu maarta dhibaato siyaasadeed ama xabsi iyo cagad jugleen lagu hayo ma jiro laakiin dadku waxay raadinayaan noloshii ku jira nolol ka fiican markaan saa leeyahay anu khibrad baan leeyahay taariibto 2009kii xillibaano badan oo taariibi hadda oo xataa Yurub ku galay golaha waa fadhiyaane anu khibrad baan leeyahay dhanka taariibta 2009kii dhalinyaro ka taariibta Puntland baan kamid ahaa waa ogahay dhibaatada la maro markaan saa u leeyahay qofku isagoo qurux badan oo gurigiisa jooga buu tagayaa marka waxba u sawirmaya laakiin dhibaato weyn baa ka sokaysa dadku marka ma indhalaa way arkayaan in qof maalin walba la garaacayo la dilayo dhimanaya waana socdaan dadka lama celin karo marka dadkii waxay arkaan in qof maalin walba haddar waxaan arkayay gabar la garaacayo gacmaha iyo lugaha ka xiran oo qaar baana biri subax socda marka arinta hadda soo kordhay socdaalka waxay tahay in lagu baxayo qaab baasaboorradii lagu baxaayo oo laga baxaayo aeroboorradii oo dhalinyaradii ay samaysanayso baasaboorro iyo maartay documents hadda lagu baxaayo arintaas oo khatarteeda leh loona baahan yahay in maartay laga feejignaado arinta taariibta horta marka waa taas dadka lama celin karo oo waxa weeye dadku waa dad socdo iyagoo dhibaatadii kaaga xog badan tan maandooriyaha marka arinta maandooriyaha waxaan leeyahay maandooriyuhu waa aafo jirta oo u baahan in wax laga qabto ciidanka iyo mas'uuliyiinta iyo hay'adaha dawladana qayb ka ah soo gelintada waddanka sida ay iyaguba sheegeen marka waxaan leenahay iyada laftigeeda hay'adihii arrimaha khuseeyay in loo yareeyo in kalfadhiga loo yareeyo waa rajaynaya waa mahadsantiin